بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال مركزو دولة على ذلك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في يو برامجيني تحنا هاي تلقان كالسعوتين وبرامجيني انو ما عدرني حالستا كوبة جهان برشادة أرليا ومانتي دي دافور دونو خيب تلابات اسلو حبينتا اينو كجرنو وحبينتا انو اوبحيني مشروع بركعينتا يسابولينتا ومدى أرليا هذا doorkii hore waxaan soo qaadanay saddex qodob oo laba qodob aynu ka hadalnay. Hadaba qodobkii labaad oo ahaa wajigii labaad ee mashruuca barakicinta iyo saboolaynta ayaynu maanta iyadoo isdultaagi doonaa dabadeedna waxaan u gudbi doonaa wajiga saddexaad. Intaanu gudagelin barnaamijkaygan iyo faaqidaada qaybtan wajiga labaad, waxaan rabaa inaan aarartayda ku bilaabo. Waxaa jirta arrin sida qaalibka inta badan lagu booriyey ama lagu kacaameeyey ama lagu barbaariyey bulshada gada bursi, arrintaasoo ah waxa loo yaqaano siyaasadda inay tahay wax qaldan ama wax xun. Ummadda gada bursi waxaa laga dhaadhiciyey siyaasaddu inay tahay wax qurula oo xun oo lagu saaqido oo aanan wanaagsanayn in laga qayb qaato, balse dadkii halabuurka lahaa ama fakarka bulshadan u keenay waxaysan moogayeen ama ay moog yihiin siyaasaddu inay tahay nolosha waxa adduunka lagu gardaadiyo ama adduunkaba lagu gaadiid yeelo. Siyaasaddu waa midda ummadda gada bursi maanta kasoo saartay ama kasoo barabixisay dhulalkii iyaga ay ka talinayeen oo ay ka mid tahay jamhuuriyadda Jabuuti. Siyaasaddu waa tan dhista meqaamka iyo martabada bulsho waliba ay leedahay. Siyaasaddu waa tan deegaanka qofka uu degan yahay u ogolaato kuna sinta in uu ka noqdo hogaamiye jarabaxsan. Siyaasaddu waa tan soo saarta macdanta iyo saliidda lagaga faa'iidaysto, bulshaduna ay ka faa'iidaysto, ummaduna ay ka faa'iidaysto. Arrinkaasi waa arrin xoog u dhex maray oo xoog u dhex galay qalbiyada bulshada gada bursi oo qofka aad la sheegaysato uu qoranayo siyaasaddu waa meel xun, waa meel lagu saaqido. Marka waxaan door biday inaan si kala ammaani u iskay u shaqaysto oo aan siyaasadda gelin. Bulshada waxaan u sheegayaa, haddaadan siyaasadda doonan waxaa ku maamuli ruux liita, haddaadan siyaasadda aad weelkaaga u cugan waxaa ku maamuli ha xooga ama nacaska adiga lagaa soo dhex saaray. Intaa waxaan kaga baxayaa aaraartayda, waxaan u gudageli doonaa barnaamijkayga halista ku wajahan bulshada Arliya wejigii labaad oo aynu maanta dul taagannahay. Wejigii labaad wuxuu inoo mariyey halista ummaddan la baday oo ahayd in ay jiraan xildhibaano sagaal ah oo beesha Jabuuti ah oo magaalada Muqdisho la doonayo dhowaan inay ku matali doonaan dad aan dhulka u dhalan amaba aan joogin. Si aan markaa arrintaa u fahno anoo maalintii hore qayb ka soo qaatay, waxaan rabaa inaan taariikh yar dib idin celiyo, waayo taariikhdu waxay dadka tustaa halka ay turaanturadu kasoo bilaabatay. Taariikhdu dadku waxay u ifisaa xaaladaha dhabta ee waagaa jiray. Taariikhdu waxay dadka siisaa tamar iyo dhiirigelin. Waxaa jira iskuday lagu sameeyey dhul ballaarsi markii ay jirtay dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka ee ballaarnayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhanna gacanta ku haysay. Waxaa jira qoraallo badan oo aanu helnay oo wafud ka timid Jabuuti markii ay xorriyadda qaadatay wixii ka dambeeyey in loo yimid madaxdii markaa gobollada waqooyi ka talinayay. Waxaan soo qaadanaynaa dhowr qof. Waxaan soo qaadanaynaa ninka la yiraahdo Alaw Naxariiste Maxamed Xaashi Gaani oo mar ka talinayay gobollada waqooyi, ahna sarkaal sare oo Soomaaliyeed. Maxamed Xaashi Gaani waxyaabaha loola yimid waxay ahayd adduun in la siiyo, wax walba loo ballanqaado, laakiin la doonayay in dad gobolka awdo lagu beero, dadkaasoo laga keenayay Ethiopia iyo Jabuuti. Maxamed Xaashi Gaani dabcan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hore Soomaaliya saan u sheegay, waxaana loo sheegay ama dadkii goobjooga ahaa inuu artaa gaashaanka u daruuray. Waxaa mar labaad la isku dayay in sidii oo kale loo xudxuto ama dhaqaale iyo adduun iyo mansab iyo waxyaabo badan loo ballanqaado. Ninka la yiraahdo Maxamed Xirsi Morgan oo iminka jooga deegaankiisana uu kasoo jeedo Puntland, Maxamed Xirsi Morgan muddo ayuu isagana gobollada waqooyi maamulayay. Wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo cabqari ah, isagana waa lagula galgashay arrintaasi, dabadeedna way socon weyday. Xaajadu markay halkaa marayso lagama harin waxaa la sugay dagaalkii sokeeye. Dagaalkii sokeeye markaa uu dhacay, isku day ayaa la isku dayay gobolka awdo lagu soo ballaarsado, lugaha lagu soo fidsado, ilaa dalka markuu dagaalka ka dhaco la qaxo dhul baabanaanaada.
dhulka banaanaaday baa la gufeeyaa ama la buuxiyaa. Dabadeedna hadhow dad aan dhulkii ugu dhalan ayaa meeshii ka soo baxa. Waa waxa lagu barabixiyo bulshooyinka in magaalo laga qaxay oo ay deganaayeen dad lagu qiyaaso ama 10,000 ama 10,000 lasoo dejiyo 400,000. Dabadeedna hadhow ay noqdaan dadkii dad deegaanka lahaa. Taana way u socon weyday oo waxaa jiray jumhado ka aloosnaa ama ka dhisnaa galbeedka ama gaar ahaan xeebaha gobolka ee gobolka Awdal. Jumhadahaas way hoggaanka u hayeen bulshada Gudbursi. Taana way socon weyday. Waxaa haddana la isku dayay oo lasoo ragaceliyey markii ay Soomaaliland nidaamkeeda la jagleelay ayaa haddana dib loo soo bilaabay. Waxaa loo yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal oo markaa Soomaaliland madaxweyne ka ahaa. Sida aad YouTube ka heli kartaan dadkii goob joogayaasha ay ka hadleen, Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, "Annagu haddana Soomaaliland nahay, dad qaxooti ah oo Jabuuti iyo Itoobiya nooga maqan ma jiraan." Hadalkaasna halkaas uu ku afjarnay. Isku day kale ayaa dhacay xilligii Daahir Riyaale kaahin oo madaxweynaha Soomaaliland ka ahaa. Daahir Riyaale, sida aynu taariikhda ku hayno halkan qoraaladani, waa uu ka ogolaaday waxaana la soo dejiyey xayn dad ah meelo kala dibdisan oo cayiman oo gobolka Awdal ah. Taran iyo waxaa socday barabixin tan iyo maalinkaasi. Siilaayo markii uu yimid arrintu way sii socotay. Muuse Biyo Cimika markuu yimidna waxaaba qorshaha ku jiray imaatinkiisa inuu qayb ka noqdo dib u dejinta dadka la doonayo in lagu beero gobolka Awdal. Halkaasi iyo heerarkaasi iyo hujuum badan iyo dilal badan iyo arrimo fara badan ayaa dhex socday oo aanu iyo rufto halkan ku hayno. Taa marka maxay keentay? Waxay keentay in loo fakaro qaabkaasi qaabka duwan. Waxaynu ka hadalnay 2016 doorashadii ka dhacday Saylac, wixii halkaa ka dhacay oo la isku dayay laakiin ay fashilantay. Arrintii markaa sida looga mahalin. Halkay marka salka ku haysaa qodobkan si aan uga baxo, halkay salka ku haysaa yaa curiyay arrintani? Dhinaca kale ma laga eegay oo colka waraf ma lagu dayay? Haa, waxaan soo qaadanaynaa wejiga yacni qaybtan kale. Shirkii Carta ayaad maqashaan ee 2000 dhacay ee ka dhacay magaalada Carta, jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaasi oo la lahaa waxaa lasugu keenayaa hoggaamiye kooxaheeda Soomaaliya oo dhan waxaa la doonayaa in Soomaaliya siyaasadda loo dhigo dowlad loo abuuro. Shirka Carta dad badan oo maanta dhalinyaro oo jira maysan dhalan ama waxay ahaayeen sabi, laakiin wax badan kalama socdaan. Shirkaasi wuxuu ahaa hagardaamadii ugu weyneyd ama dhibaatadii ugu weyneyd ee dirka Soomaaliyeed loo gistay. Shirkaasi wuxuu ahaa aafada ama masiibada maanta Soomaaliya la kaca ku fayso meeshii lagu unkay ama lagu yagileelay. Shirka ayaa hal abuurkeeda lahaa in la sameeyo 4.5 Soomaali 4 iyo mid badan laga dhigo. Maxaa sababay? In siyaasadda iyo nolosha iyo horumarka lagu jaangooyo qabiil. Maxaa loola jeeday? Yaa isa ka ahaa dabaq yaa karkarinayay siyaasadaasi? Siyaasadaasi waxaa karkariyo hal abuuray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha imika jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha ka. Ismaaciil wuxuu uga gol lahaa Ismaaciil Kismaayo ma degano reerkiisa, Puntland ma degano, Baydhabo ma degano, Xamar ma degano. Muxuu uga gol lahaa? Wuxuu uga gol lahaa arrimahan soo socda. Kow, wuxuu doonayay maadaama isku dayo hore isaga iyo marxuumkii ka horreeyayba ay isku dayeen inay gobolka Awdal Niijaha iyo lagu haba ku fidsadaan, waxay isku dayay inuu helo fursad kale, fursadaas oo uu marayo Soomaali weyn ugu dhex marayo. Waxaa la abuuray marka wax la yidhaahdo qaab qabiil wax loo qaybsado. Haddii la oran lahaa qaab gobol, Soomaali waagaas waxaa u qaybsato dad badan oo maanta iswaalwaalaya ama dad badan oo maanta sad bursi badan haysta banaankay ku dhici lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qabiil. Qabiilkii muxuu noqday? Dad aanan isku haybahayn, dad aanan islahayn, dad aanan jaantada ama isku jugraafi ahayn in la isku sadko oo la isku laro. Dabadeedna la yidhaahdo ha wax loo wada qaybiyo. Arrintaasi markaa waxay keentay in loo bixiyo xal maahane, xul maahane waa xal, oo Soomaalida ayaa xal loogu helayaa. Laakiin xalna maynan ahayn, xulna maynan ahayn, xulashana maysan ahayn. Laakiin waxay ahayd aafo ama masiibo Soomaalida lagu dhex tuuray oo tan iyo maanta loo calaayay. Ismaaciil halkaa wuxuu ka dhex arkay fursad ah inuu heli karo isagoo Jabuuti jooga dad reer Jabuuti ah oo Jabuuti ka socda in ay Soomaaliya haddana dad ka mid noqon karaan baarlamaankeeda oo si uga mid noqon karaan, waxay uga mid noqon karayaan 4.5 iyagoo matalaya beesha direed qayb ka mid ah, iyagoo matalaya ayaa uga mid noqon karaan. Taasi markaa dad badan oo markaa joogay oo reer Awdal ah iyo Soomaalida kalaba way ka biyo diideen san taariikhda ku hayno. Laakiin Ismaaciil iyo intii markaa la socotay iyo qabqablayaal badan oo isaga laftiisa uu gacanta ku rimiyey arrintaa way u riyaaqeen
balanqaadyo badan uu sameeyey haddii la fuliyo abwaanaad joogay sida la sheegay siyaasiyiin baa joogay dad soomaaliya kasoo shaqeeyo oo abkhariyiin ah joogay dadkaas un dhaqaalaha loo ballanqaado si hadafkan loo socodsiiyo soomaaliyana looga dhaadhaciyo cidda diidana lagu qulaamiyo oo qasab lagu cabsiiyo hawshii way suurto gashay ismaaciil marka wuxuu istusay isagoo jabuuti jooga dadkii reer jabuuti ee gedabuursi ee waddankani loogu yimid ee yagleeshay intuu bannaanka isaga saaro inuu jabuuti isaga iyo inta la hadafka ay ku hadho dabadeedna uu gobol iyo dad iyo xildhibaanana uu ku yeesho waddan kale inuu ku yeesho taasuu ku riyooday oo ku yacni uu istusay arrintaasi markaa intii hore dhan way socon lahayd laakiin goormay riyadaasi rumowday riyadaa waxay rumowday shirkii imbagaati iyo shirkii eldoret oo ka dambeeyey shirkii carta ayaa lagula galgashay waxa loo yaqaano dir baynu nahay dabadeedna waxaanu u kala qaadanayna haddaanu dir nahay afarta waaxooda afarta haamood oo dareed ayaan wax u kala qaadanaynaa dabadeedna reer walba iyo meeshuu joogaa wax loo siinayaa dabadeedna gedabuursiga oo ka mid ahaa dadkaasi oo shirkaasi eldoret iyo imbagaati rag jooga iga warrameen xubnaha ay markaa ku lahaayeen soomaaliya oo aada u badnayd qayb beeshii ismaaciil ayaa loo gooyey arrintaana maahan arrin ku cusub yacni saamiga gedabuursi mar walba uu dad kale ugu deeqo ma aha labadaa shirood ka hor yacni waxay ka dhacday 77-kii ka hor 76-kii markii jamhuuriyadda jabuuti la doonayay in la dhiso xildhibaanadii waad la socotaan gacanta loo geliyay adeerkeen cumar kaamil warsame cumar agoon sida 17 u dhacdo waa taariikh aan doonayay in dadka xusuusiyo yacni aad iyo waxba caankaasan ma oran laakiin si taariikh baan rabaa inaan idiin xusuusiyo yacni wixii gacanta lagu hayay waad ogtihiin ay saamiga ay ka tanaasuleen gedabuursiga 1999-kii ilaa iyo 60-kii markii somalilan ay ka hoos baxday dowladdii ingiriiska ee la yagleelay xildhibaanada waxaad ogtihiin 5-tii awdal kusoo beegantay 2 inay ka tanaasuleen oo beeshaasi ugu tanaasuleen yacni beesha ismaaciil marka waxaani wax cusub ma aha haddaba maxaa isbedelay isbeddelka ugu weyn waxa uu dhacay sheekh shariif markii intay dowladda maraykanka kasoo dhex saartay dadkii uu ka midka ahaa loo cimaamaday in madaxweyne laga dhigo saami qaybsigii t f g da shirkii jabuuti ee sheekh shariif uu ku yimid ee la yidhi si gooni inta loogu xiray la yidhi adiga 275 adiga aada wadato keenso shirkaasi waxaa shirka ugu weynaa ee uu ka faa'iiday ismaaciil ismaaciil wuxuu isku dayay markaa uu ku qanciyay sheekh shariif oo in badan xataa isaga afkiisa aanu ka weydiinay in uu hayo xildhibaano nooca ah oo la doonayay in dowladda soomaaliya ay si fiican istaamka u saarto shabadda loogu dhufto dib dambe aan looga hadal tiradooduna intaas tahay dhaqaale waxyaabo badan inuu caalamka ka caawiyo waxyaabo fara badan ayaa loola qiimay shariifka taariikhda ninka u baahana websiteka la yidhaahdo somali talk ayaad ka heli karaysaan faahfaahinta oo dhan halkaasaad ka heli karaysaan arrintaasi markaa halkaasay kasoo bilaabatay damaca markaa in ismaaciil isagoo jabuuti maamulo dadkii reer jabuutina ka saaray uu gobol kale oo soomaaliyeedna uu ku yeesho xildhibaano isaga matalo su-aal baa markaa isweydiinaynaa meesha uu ismaaciil leeyahay 9 xildhibaan bay soomaaliya ku leeyihiin meesha la leeyahay way degan tahay soo awdal maaha awdal kuwa jooga ama inta joogta somalilan maxay ku leeyihiin waynu ognahay somalilan intay ku leeyihiin yani waa 1 xildhibaan marka 1 xildhibaan siduu u dhali karayaa 8 xildhibaan oo soomaaliya ah yani waa waxaa u baahan in qof walba oo reer awdala qof walba oo damiir leh qof walba oo dhulkiisa u damqanaya qof walba oo warmaha kusoo socda aan doonaya inuu gaashaan u samaysto waa inuu isweydiiyo marka dhulka loo socda waa dhulkee dhulka xildhibaanada loo samaysanay waa dhulkee dhulka la doonayay in bulsho kale lagu beero waa dhulkee waa dhulka adiga aada leedahay waa saylac waa lughaya waa garbadadar waa dusha sare gargaare iyo calaxay iyo dhulkaasi barwaaqada ee durdurada waa ilaa iyo dee meel walba taasi marka waa halisaha iyo waabaayada iyo sunta ku maqan bulshada awdal in yar base laakiin ka gilgilanaysa in yar ayaa dubaaxinaysa weli jirkooga oo yardiida laakiin inta badan 100% in ka badan 70 dadkaasi ama reer awdal ama siyaasi ha noqdo ama oday ha noqdo way liqeen xanuunkaana way la nool yihiin sababtoo ah shuruuc sharciya la siiyey baasaboora la siiyey litreed baa loo qoray lacagaa la siiyaa oo gunno ah waxaa la siiyaa shaqooyin aanan inaga ogeyn ay qabtaan baa jira waxaa loo fududeeyaa caalamka markay tagayaan meelaha in ay soo maraan jabuuti waxyaalo badan baa loo sameeyaa
halistaasi markaa maxay mudan doontaa mustaqbalka? Halistaasi mustaqbalka maxay mudan? Mustaqbalka waxay mudanaysaa kow kacdoonno cusub oo ka bilowda geeska Afrika, gaar ahaan gobolka Awdal. Kacdoonnadaasi oo gaara farka hadal, dagaalo isu bedela, lagu riiqmo dad maanta maata ah ama maxas ah oo dad ka tirsan in lagu maada iman doonto. Waayo jiritaanka qofka ama bulshada ama qabiilku magaca iyo tirada ma aha, waa dhulka. Qof aan dhul lahayn tiro ma leh, qof aan dhul lahayn faa'iido ma leh, qof aan dhul lahayn manfac ma leh, qof aan dhul lahayn mansab iyo martabad kuma yeelan karayo bulshooyinka kale uu dariska leeyahay. Muhiim marka waxaa qodobkan saan usoo afjaro: bulshada gobolka Awdal ku dhaqan ee aaminsan aragtida ah soo dhaweynta iyo wax waliba oo runtii qofka uu doonayo inuu isaga markaa uu iska dhaadhiciyo inuu qofka kale u qabanayo, aragtidaas in la barxo oo laga guuro oo loo guuro inaad fahanto waxa adiga aad leedahay iyo waxa dadka kale aad wadaagtaan, oo la joojiyo waxa adiga aad leedahay ee aad dadka ku sooriyeynayso. Dadka ku sooriyey dhaqaale, ku sooriyey xoolo, laakiin dad laguma sooriyeyo dhul. Dad laguma sooriyeyo dhul adiga aad leedahay oo awowe aad ka dhaxashay oo adigana inankaa kaa dhaxlay tahay. Qodobkaasi labaad ee barnaamijkeena Halista ku wajahan bulshada Afriya oo aanu maanta wejigii labaad ka hadlaynay, daba socdana xubinta loogu magacdarnay mashruuca barakicinta iyo saboolaynta, inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Qaybaheena dambe waxaan halkii kasii wadi doonaa qodobka saddexaad iyo waxyaabo badan oo kale oo runtii goboladan ka dhacay iminkana ka socda. Barnaamijkan waxaad kala socotaan Airo T V, wixii tala iyo tusaale ah waxaad nagu soo hagaajin karaan ciwaankeena airotv@gmail.com. inta aanan ka bixin, waxaan doonayaa inaan fariin dabacsan u diro dhalinyarada tirada badan leh ee gedo bursi ee u dhashay jamhuuriyadda Jabuuti ee daafaha dunida ku nool Yurub iyo Ameerika iyo Australia, inay u istaagaan inay xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin ay dhacsadaan, inay u istaagaan dhulka ay xundurtooda ku aasnayd awowayaashoodna ay ka dhaxleen, inay dib u eegaan oo ay ka arrinsadaan wixii dhaxalkii loo cugay ee u yaalla halkaa, inay dib ula wareegaan. Intaa ayaan farayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.